Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda caafimaadka Galmudug, mas-uuliyiin maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa harag ka jaray qayb cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo, kuwaas oo baahiyeen loo qabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa isna mahadceliyey hay-adda Nersi iyo dowladda Jarmalka, sidoo kalena xusay in dowladda Galmudug ay xoogga saari doonto qalabaynta iyo dhammaystirka qaybtan lagu kordhiyey cisbitaalka Gaalkacyo. Maanta fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno qaybta cusub ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey hooyadii dhallaanka. Aad baan marka hore uga mahadcelinaynaa NRC iyo dowladda Jarmalka oo fanka bixisay. Runtii baahidu intan waa ka badan tahay, laakiin intana loo qabtay baan aad uga mahadcelinaynaa. Weliba ku soo aaday waqti baahidii caafimaad oo isbitaalka ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi cudurkan adduunka halakeeyey oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.